halka baabuurta idin kaga muuqata ee shiraacu saaran yahay ee garaaska ku jirta ma iga aaminaysaa jifi harti ka mid ah iskale? Baabuurtaasi waxay u shaqaynayaan iidoor nuux baa samacaan bay ka amar qaataan, xingalool bayna ku shiraacan yihiin, mana ka qaybgeli karaan dagaalka hartiga isaaq u dhexeeya, ayagoo ka amar qaadanaya isaaq. Waxaa ma ka baqayaa inay gidaan looga soo ridaan jifi warsangelaya baabuurtaas kale? Miga aaminaysaa maanta? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبلها أنا كنت أستاذ دونا UK أو جنب كل فتحي كان هذا الشيء أرنت الله سبحانه إساق أنا كنت لي حدود إذن مصين أنا قوي تجد لكي إلى هاي إذن كباري دبع عيون وإنجليز كل ليه تري إنجليز بقى حدود أحد لقي أو بيان صار صاري بدل أستاذ دونا سيدو كله قبلها وحن كنت أستاذ دونا سؤال يوصل الله وتأهيد أيوب ودجال خي جناسي كلا صار سمارد واصلح مناي وجناستا أيوب دجال صعده ده هبشيل محل عدين وهايسا إن الدجال خي غيب تلو غيب كتاعي أيضا أنا عدين تادي عمر خان تيجي النول أو بحشي أيام هل كان قصوبني قدونا مات سيدو كلا واحد وانا كم مرة ندور يستاجد دونا بيشة وسنجري أشري هل كان باق أو بدري غيب كم ده بيرك كم ده أول aan wax badan ka tabanayo u badan maqnaayeen ayaa soo haadiray maanta waa baama jeerteen iyo bahoga islabe waa dul istaagi doonaa ayagana kuwa harayna waa la hadli doonaa aku hormaro ingiriis qurux ingiriis qurux UK ayaa maanta hadashay qoraalkaasi soo ayada iyo 15 dal waa Yurub waa Jarmal waa Faransa waa adiyaal kuray Denmark waxa adigu Yurubtii kale iyo ayado hormuud u ah ingiriis ayaa maanta baaq soo saaray muuse biixiyo ciidankaaga la baxbeen ingiriiska waxa ku badbaaday markasto isaqaad la yeer xuduuddi ingiriiska aanu joognaa xuduuddi ingiriiska ingiriisku waa xuduuddu ka ma ahayn bi xuduuddu halka ma ahayn halka waxa joogu jiray bi wiilashii indhaha gudgudnaa ee dhul bahante ee hadiyada ku reeyay daraawusheed ba halka joogu jirayo waligaa cag ay leeyeen ma dhigin waaban diyaarad ku dulmarayo aan tareex duqeeyay sayid kala dagaalamayay neefab xuduudeed ma ahay taga biyo wadankiin xuduudii mi taga colaada al solka wadaana joojiyay runta u sheeg waa ingiriiski ingiriis qoro hawl oran jiray ingiriis qoro hawl ingiriiski loo oran jiray way waxaanu sheegaynaa dowladda ingiriiska second world war first world war 50,000 istaaga ayaa ku dhintay wadanka anaga iska lahayn ingiriis john major anaga dhalay tony biya anaga dhalay douglas anaga dhalay kidi kana ka dhalay oo walisha anaga waxa ma soo korinay maanta waxa la qaadayaan maanta anaga dhalay dowladda ingiriiska waxaanu sheegaynaa you don't forget them 50,000 snaptola kuuray second world war first world war 50,000 wadiba wala isaaga isaaga kala saari 50,000 ayaa ku dhintay walaal daba ayuuro walaal daba ayuuro ingiriis hadduu hadlo ku yiri dhulka anuu kuma siin xuduudna ima ahaan jirin mana tagi jirin anaaba tagi jirin hadduu ku yiri ninkaad ku hayb tirsanaysay ama ku wadiyaal ku rooyahay ku hayb tirsanayso haybtaad u gashay ingiriis baan nahay ingiriis baan dhalay ingiriis baan qabi jiray ingiriis baa halkan lahaan jiray hadduu ku yiri halkan ma tagi jirin anigu waa halkaas weelbaa joog jeenaga gududan haddiina qadaran tahay soo ilaahay inuu ooga beesha caalamka inuu ooga qodobkaas halkaas aan kaga gudbayaa ingiriis baan naqabi jiray ingiriis baa halkaan seen jiray ingiriis waa ka hadlayo dhulkiina taga isaa muuse biixi cabdi muuse juudan go to home waa kan yiri go you are home halkaa qodobkaas kaga baxaya qodob kale aan dul istaagay waxa weeye en su'aashay ku soo laabatay ah ayuu en dagaalkay ganacsiga kala saar dagaalka kala saare yaa xasuusta dhulbahantihii waagaa noolaa ma jooga hartigii waagaa noolaa ma joogaan mise dalkan daawadaahay waa ciyaal yar yara oo waa under age miya 8 sano ka hor mise 9 sano muuse ninka la yiraahdo siilaayn madaxweynihii hore somaliland ama madaxweynihii hore isaaqland ama jamaadda snm waa kana isagoo hadlaya oo abaalmarin ku bixinaya reer dahab shil siinaya inay dagaalki kal shaale qayb libaax la ka qaateen oo ay la dagaal galeen oo ay dhaqaale iyo fan ku bixiyeen oo ay garab taagnaayeen
مرخانتيغا نول ونول يهي سينايا مانت وانا كان عيض ومغل يموغاله إلى داو مرحب عالي آل قول مريد هاي إلى المانت حفلتها تقيمها يقال كسو غير ضرب فرطاقة دابشيل بانك دابشيل دور هرمودة ayaa hadiis ka soo qaatay horumarka dalka waqti dalku dagaalku halka ku jiray dagaalku jiray wax badan u baahnaa ayay door xoog leh oo laba ilaalana ka soo qaatay maanta horumarka iyo dhismaha dalka ayaa in hor ugu talaabsanayna taana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna waxa la leeyahay war ku soo dhaweynayna isaga iyo cidii kale iyo intii wax ka qabanaysa dalka iyo dadku u baahiyeen waxaan maaynayaa wiil dambo hartiya ama sadarooda oo i dhahay inuu soo jirin ganacsiga iyo kala saar hadii la ku rooyay dagaalka dahabshiil wajigiisa dhabta ah ee dagaal kal shaale uu kaga qayb qaatay caawa inaad iga haysan filaya cadeyntooda buuxda tulfiqitul kawachana tago shirkadda dahabshiil waa shirkad isaaq leeyahay la dhimata la dhaawacanta dhibka la dareenta dhibkana la qaybsata reerkeeda wey ma aha shirkad Soomaaliyeed ee gayiga Soomaali isku si wax uga qabta ma waa shirkad reerka ninka iska la dareen waana ku bogaadinaya wiliiba wiliiba waan ku bogaadinaya anigu ganacsada kasto aan ahay hadii aan la ku reehanti kasto aan leeyahay de maanta nina igu ma culaadin karo reerkaaga maxaa u garab istaagtay ayaga ku caayim caayiga ma aha waa wiliiba premium ku siinaya ninima wey ina tolka maalintu wanaagsan yahay garab istaagtid maalintay liitaan garab istaagtid waa mid aan ugu sameyn lahaa ayuu ina dahab shibsanay laakiin yaa u digaya anigu waxaan u digaya aniga tolkay baan u digaya ee lacagtooda la goolaya u digaya xawaaladaha ayagu lacagta bixiyaan u diraya ee lacagta nin baa wuxuu ku leeyahay day rag baan soo raasanay jaaliyada anaga badan lacag la dirayay marka lacag aan diraynay halkaas waxa loo diray halganka loo diray markaas waxa nin baa wuxuu lacagta waa dirayo dahab shil baan dhigay او يا نعم كا جروب اسكون حجارك تدها شيل بارك مركز العقتي واد اللي خدمة دي العقتي مش إن لكو جين لهانة إذا كم يسبب يحب عصير سماها أو هدي على كوريا يعني إلا إن بقول خسر لابد دور بكتش على لابد دور هنا إيه ليه بلاد وبلن قاعدين العقتي بحنا يو أو هل كان على الصين يعني مركز إلما هذا الريال نكستو حدا شركة الله يعني هينا أنا قلنا كويا يعني كتر صن haddii aan shirkada lahayn oo aan sabool lahayn ii sheega ilaa shirkada waa leenahay kuweena maxaa diiday inaan isticmaalo oo aan $2 haday cid qaadanaysa lacagta ayagu calooshooda calooshaqaystayaasha anaga naga dhashay ee hal aan tarin aan isticmaalo sababtoo ah ayagu gooch cadde lacagta ku shubimaya ee dabshiil iyo reer dabshiil la waxa leeyahay idin culaadin mayo waa idin kugu hambalyeynayaa intaan samayn lahaa waa samayseen waan innimo inaad tirka garab istaagtid waxaan idinku culaadinaya maaha waa waxin waan innimo iyo ninka rooni weliba taankii waa in leeyahay tolkiina garab istaagteen yaa isoo budgaraya maahe ayaga ma midi laakiin tolkay baan u digaya waxa uga digaya dhaqaale dambe oo jeebkay ka soo baxay inaan inta ku dhiibo aadan gooch cadde igaga shubin aniga laygu dirin intaas yaanan isa seegin intaas aan isla fahanno kalbadaas halkaasaan qodobkaas wiil dambe oo dhihi karaa maanta su-aasha dambe weydiin kara ganacsiga baa kala saarna ma jirto tusaale waxaa kugu filan dagaalkii kal shaale iyo lacagta iyo dhaqaalihii uu ku bixiyay ina dahabshiil oo uu maanta markhaantiga nool ka yahay siilaanyo maanta nool madaxweynihii hore afkiisana idinkaga sheego aan kaga soo gudbiyay allah musta'aan ala ma tasifun halkaasna qodobkaas ka gudbi qodobka ugu dambeeya aan dul istaagay waxa weeye waxa dhacday shalay wata halkaan erki warsan galay aan ku raftay bahma jeerteen iyo bahoga islabe waa ka soo jawaabeen maantana waa soo ruqaansadeen awalna iyadoo ciidama ka joogaan gurmadkii labaadna waa kan ila daawada aan gacalkay yaguubaab shaba kusoo gurmay reer garaad garabey gobolka sool gacan udigi meeside dambaru agu ringo chaade dambaru agu ringo chaade
markaasna waxaa wata sirkaal heer qaran ah laandheera oday Soomaaliyeed ah weligii tolki aan ka harin Cabdullaahi Cumar Cashuur baa wata. Thank you baan ku leeyahay, thank you baan ku leeyahay. Meeshii aan ka rabay ayaad nooga soo dhalaashay, taariikhdaana ku xusi doonta baan ku leeyahay. Halkaan waxaan rabaa inaan nin kala hadlo, Xuseen Dheere mar labaad Fariiniga Gaarsiiye. Waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Waxa uu ku xogeen u yahay Abshirlana, buu ku xogeen u yahay taliyaha guud. Fariintayda waxa ay gaarsiiyeen Saciid Cabdullaahi Dheere Gaarsiiye, oo waxaad iga gaarsiisaa ninka la yiraahdo taliyaha Abshirlana iga gaarsiiye. Ninka halka idin jooga ee ku xigeenka Abshirlana oo ku ah, waa nin u shaqeeya taliska Muuse Biixi, waa nin hoostaga, waa ninka la hadlayo waa Xuseen Dheere, waa nin u shaqeeya taliska Muuse Juudaan, waana nin hoostaga ninka la yiraahdo cadeyntadan waa idin haya, ninka la yiraahdo Nuux Baastamacaan, nin hoostaga wey. 2019 ayaa ninkaas sarkaalka ahay isa soo dhiibay Puntland, soo dhiibay wataayadoo darajooyinka u xirnaa waagaas Isaaq ayaa Diyaala ku ray dabacayuun, isteelihii dabacayuun u xirnaa, Galama ka furaya wasiir, Galama ka furaya wasiirka amniga baa ka furaya u xiray. Xilligaa waxaa soo xareeyay ninkaas oo u yeeray dhoobo daarad oo isku jifi yihiin, waa bah iyo doog labaduba. Ninkaasi maanta hayardaame wuxuu ka gaaray askarigii warsangeliya ee furintaas aada inuu dhaho mushaarka ka goosto, sababtoo ah waxaa la xisaabtamaya Nuux Baastamacaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dheere iyo Abshirlan Dharow, nin noocaas oo kale ah ee u shaqeynaya Muuse Biixi iyo Baastamacaan inuu shaatigii dowladda Puntland dhalinyarada gurmanaysa, talkooda u gurmanaysa, inuu hadiyaa la ku rooyahay gurigooda u gurmanaya, inuu hadiyaa la ku rooyahay mushaar ka sarto ka daba shaqeeyo, horta qoodhin iyo xeradii intaasi oo idinkana ka daba shaqeeyo, taasi dowladnimo iyo dadnimo idima ahe, sida ugu dhaqsiya baan wax ka qabta. Dhalinyaradii baxday ee warsangeliye buu kulligood mushaarkoodii iyo gunadoodii ka waajarta. Taa waxaa sii dheer, baabuurtii bah iyo door reerka waa isagu ka dhashay ee dhoobo daarad ka dhashay, waa kuwa halkaa bacuhu ku wada xiran yihiin, xingalool bay ku xariisan yihiin, xingalool. Warsangeli maanta yar iyo weyn waa wada gurmaday oo furintuu aaday, dagaalku aaday. Baabuurtii bah iyo door markaan ku leeyahay bah Majeerteen iyo bah Ogeyslaba iyo waa cumar, waa jifi cumar, ayagoo dhan waa wada cumar, warsangeli cumar bay ka yihiin. Laakiin ayaga hooyadooda iyo doore habartii iyo doornimo haddii la ku rooya, haddii wax loo daynayo dhul bahantada waxaa dhalay baa liyaada iyo door baa dhalay. Laakiin asagu iyo doornimo baabuurta uma xalayne inuu habarnimo baabuurta uma xalayne inaa ninka la yihaahdo Nuux Baastamacaan baa fiidiyo ku haya. Meeshaana horgal tegay, horgal sideeda Muuse Biixi usoo shaqeeyey oo aan fiidiyo laga hayn ma jiro. Xuseen Dheere hadduu xor yahay Xuseen Dheere sida Cabdullaahi Cumar Cashuur buu shaqeyn lahaa oo tolkii u garab istaagi lahaa, sida Fadxanaano soo nin dowladda Puntland u shaqeeya ma, soo sarkaal dowladda Puntland Fadxanaano ma, soo maanta reerkoodii wax allaale wixii hayeen soo meesha ma geyn. Ninka la yihaahdo Cabdullaahi Cumar Cashuur soo sarkaal Puntland ma, ma Puntland buu adeeg ku rooya ka amar qaadanaya, soo wuxuu allaale wuxuu hayay fulinta ma geyn reerkood. Bal waxaa weydiisan baabuurta bah iyo door, waxa baabuurta warsangeli ka reebay, baabuurta bah iyo door bal kuwa reer Xaaji iyo kuwa Gaashaanbuur iyo kuwa Hadiyaale Ogeyslaabe iyo kuwa Dubeys iyo kuwa bah Majeerteen waxaa ka reebay bal weydiiya Xuseen Dheere weydii, waxaa ka reebay waa fiidiyo laga haya weeyo oo uu sii deynaya haddii ay dhaqaaqaan baabuurtaani Nuux Baastamacaan baa sii deynaya, sida ina cambaashe iyo nin kale yahdo ina koore fiidiyoga looga hayo ayaa fiidiyo looga haya. Laakiin waa kala fiican yihiino godhobadaasi meeshii ay godhobka ahayn bayba joogaan, godhobkaani Puntland buu joogaa, Puntland buu joogaa, danaha Soomaaliland buu ka qabanayaa iyo danaha Isaaq buu ka qabanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidankaba degdeg waxa qabta xanto idinkama qarsoon, waxaan xogta anigu hayo idinkana idinkama qarsoon, saan filayo maaqa waxaad u sii waxaa u dhowranaysaan ma garanay, waxaa sugaysaan kaliya waxaan u maynayaa baabuurtan iyo tignikadan asagoo iyo door la galay oo xagga xabadda nooga soo ridaan baad sugaysaan, saan filayo. Dhoobo daarood siyaasigaan dalay gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, gudoomiye nin qadiyadiisa aan qarsan baa tahay, halkaa dhigtay tolkiina garab taagan,
تجني كذا هالكا برع على أسكره قبيلة ها قبيل كان أقوى ضي أنت إنك اللي يا بعلك يا كفر سنة أو أدي أفكر يا كهالدني تجني كذا صوك حي صوت دجالك قال نوب نوب دجالك قال نوب دجالك أو قرنك قرنك كنا لي بابور تكسوك حي صوت قبيل كذا كذا ود ويد شرينا واحد هيك أسرع كيانة بعطيها سو سومال لعلك أقولك أنت هيو موسى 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 قاضي موسى قرحو قاضي كي بطلان كده يلا أضوها ربط دارو كي سو إسلامي أضوها كي وما تصور حقيقي أضوها ما أنت حدو قاستو هرتين لك تبيينه نينك دي على كورو يأذ غانا يا وعدي صوتها شري هذا قرنا كان تكسر دري شري قرنا كان هذا سحري قدومي شرف يا كرام أنكو هينا قد يد هذا نوجهي نني ما هذا نوجهي هدي على كورو يا إنا معناها دتك إجابد ونيد دتك وإجابد ونت عن كوضع تجني كذا نيوب كان أود الدول لا هاي تجني كذا دجاج الجل قال دجاج كنوبه أف مير على صفر السنة قرنا كان عيد كلاوريك أنت أصلا كله ماذا حوينا هبطلان يطريع عيدك عبشرنا لنا ماذا إيه قرسي عبشرنا هو إنا على رسول بكو الديني بالقرد هاي حرضة هل كان واحد رجع هرتيك هذا قال لي أما ربعنتا هذا أما مشرتنا هذا أما ورزقري هذا أما ديش شاه هذا أما كسكابا هذا هل كان واحد هرتيك هذا قال لي واحد أنت تجي مشاكل رجع قوست ورزقري بشر حسين ليه راح قوست كوي محمد صليبان عيسى محمد عمر محمد ديش الشيء أدي لك كوي ورزقري كله من ذلك ما قوست ما هاكل اللي في ما قا حمين بطلان بصورة حمين إياه وحص حمين إياه إنه كهرن تعرف هلجن كهرتجا تليه جود ظاهر حقيقة بتليه قدر كوجود بيا يا برنامج كوسو حلا يحوي أنت بضع واحد مغلا عيدا بقى إيمانا يا واحد كلني بتكلم لي على هيل هرتي رورتا ما أفصل مالي بعد كذا ماضي مقل بدأ إذن مدو ما إذن كواحد نقطتين أورور سمارة نقطتين ما هدي على كورة يا أبور سمارة نقطتين ما دد أنا حيوت هذا قوم عن نقطتين وقرن له وما حي كلمة هيل هارتي وروي كديش الشيء لا سعنا يمد معيد بأسره في لي بس يقولي شو دفع عليه وركب ورسقليه مشي لا سعنا يمد ورمعيد بأسره في لسه بس حافظ على تبيه دفع عنيسة وركب مشيتين مشي يمد ورمعيد بأسره في لسه بس حافظ على دفع عنيسة وركب كسقلي وتضوي المهرتي كيا كي يمد معيد بأسره في لي مسا قولوا شو دفاع عليا ورماني ما يلبي حبادي كان على شو قال عليك العيس ما لين أدي على كورة يا بحق العيس بالكي ما لين شو ذا ياكس كان عيس ما لين أدي على كورة ما لين ما لين قال عبد كان عيس وأرجع شو كده دو شيء هذا الرجال فير حرتي هتين وهل أضي وراي ماشي مركب حكت شيران بارق ولا آدية وأدي على كورة دفاع عليا واي أنا ما قرني راس عن الحكومة ديري قالك عيا واحد جري قال عيا دقالك ليه جري ساسو قال لو دقال لما تقول لو تقول جري يا ليه جري ورسن قال يبغى يهيل هرتباتي لول بهان تعيم يهيل هرتباتي ورس دش شيء يهيل هرتباتي مية لورن جري وام حي كلمة ده هيل هرتي لاس عانا كجوني قام حي ويل كان لول بهان تي لاس عانا ورسي قال عيا كل من جري هيل هرتي لما يورن جري قال عاد بكل من جري هيل هرتي لما يورن جري غندلو كل من جري هيل هرتي لما يورن جري ما حي تهيل هرتي قام بلا هذا الرجالو حدا النقطتين ده أنا صبده وأقون وروس أنا إيش هيك؟ لما أفصله يقول كأر دنيا هي هيل هارتي وحلى يراه ده متشرع هيل هارتي وحلى يراه ده متشرع جور متبال عليه نيك استجور كيس الدفاع أنا يا الله سعير أنا وأجور جيني وريا لي عاول الله سعير حيجي مول البنت الله سعير شيء ينكره أنا مول البنت الله نجره ويجال عيش شيء ينكره هل أروح هذا الحمد إسكت داعي إلى هين عادي نكون عادي كلمة داسنا حتى فرينت إذا جارسية ملك استوى هرتي شوك فرينت إذا جارسية ما يعني أنا مرضى ما مقل كلمة اللي أنا هي الهرتي ورول ميان خلاه لنا عنو مرحبا رح نقول خلاه هرتي كلمة داس مرضى ما يعني مقل قف إني كنت هاي سنتشي إني قف كنت هاي مجي إني قف كنت هاي نشدي إني قف كنت هاي إذا كبا واحد سعيد سام واحد أنا أورس ما رأي كلا إنسان كنت جاية كلمة داس نذكر هالهرتي جارسية فرينت إذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.